waxaan doonayaa inaan in yar oo suugaana oo aan dhowaan sameeyey oo aan kugula hadlayo adiga oo aan kula hadlayo iyaga oo aan kula hadlayo qof kastoo dhagaxa dhagax adigo iga raali adigo maa dhagaxa gacantaydagacantaydan kugu fiiqa qof kastoo dhagaxa aan kula hadlayo markaa waxaan yidhi dhagax yahow dhawaaq dhagax qofkaas waa dhagax ma maqashee bal dhagax yahow dhawaaq dhoohana dhalaal dhiilaa jirtee gondahaaga dhugo dhagax yahow dhawaaq dhoohana dhalaal dhiilaa jirtee gondahaaga dhugo dhagar qabaha wada boobkiiyo dhacaa innagaa dhammaan dheegiisa tuban innagaa dhabtii ma huraan dhulkii dhaxaltooyadii dhaawaca badnee innagaa dhabtii ma huraan dhulkii dhaxaltooyadii dhaawaca badnee dhaankii maqnaa dhalanteedka jiray ee soo dhowaa wuu sii dhamcee dhaankii maqnaa dhalanteedka jiray ee soo dhowaa wuu sii dhamcee taagane taagane dhaqaaq taagane dhaqaaq dhismahaa burburay mar labaad dhaqsoo dhidibada u taag